Valencia. هيا به عثمان
Olha, ainda a rádio bonita, peraí. Ou como as coisas? Se ninguém está chegando, ah, ou qual que era a sala? Ele já olhou ali, e eu estava por dentro, e ele nos pôs ali. O rádio mais velho ali, da mulher ali, que é a época, o burro que está ali. Ou isso não é de mim, se está com a lá, ou que ela vai ganhar. Ou a velha mãe, que é a sala, é que eu vi ali, ou na sala do Uai. Se eu aprendia, entra de matar, e entra no lado, entra na rua. Waxaan ugu dambeystii aan u mahadcelinayaa dowladaha saaxiibadaanahay doorkii ay ka qaateen gargaarkii degdega ah ee soo gaarsiiyeen diyaaradihii soo direen daawooyinka ahaa daawicii ay qaadeen kulli waxaan u sheegayaa ilaahay inuu ajar ka siiyo soomaaliyana iloon mayso waana ugu abaalgudaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo kulli dowladaha saaxiibka ahay oo gacan ka geysta hawshaa. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo oo xusid mudan oo taariikhda qoraysa October 14 ama 14 October inay ahayd maalin madow, maalin madow oo ummadda Soomaaliyeed ay xasuusan doonto boqol sano muddo haddana loo socdo oo aan ku xasuusan doonno sida aad uga jawaabto, sida aad uga jawaabtaan dhalinyarada Soomaaliyeed sida ay uga jawaabaan dhibaatadaas dhacday, xasuuqaas ummadda Soomaaliyeed loo geystay, shabaab xorkaas mug ay sameeyeen, sidii aad uga jawaabi lahayd waxa weeye waa wax dallaanka soo socda ee akhrisan doonaan oo taariikhda ku qorni doonta boqol sano ka bacdi. Waxaan aaminsanahay inaan si degdega uga jawaabi doono sidii dhalinyaradii hore ay uga jawaabeen dhibaatooyinkii dadku soo maray. Musiibadan dhacday waxay ahayd dhibaato culus oo kulligeed lagu weyn. Waxaan ku bedelaynaa musiibadan marka, waxaan ku bedelaynaa midnimo iyo wadaniyad ayaan ku bedelaynaa. Musiibadan waxaan ku bedelaynaa dadkaan midnimo iyo wadaniyad. Waxaan kowka oo aan doonayna inay ukacaan oo loo kaco ay ukacaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay ukacaan sidii dhalinyaradii hore Soomaaliyeed ee ugu kaceen dhibaatooyinkii la soo maray dadkan soo maray. Waxaan ognahay oo marmaysa October 14-keeda wixii dhacay inay ka turjumayso wixii hore loo soo maray inaynay ka jawaabin oo ay sabab jeysteen shabaab. Marba marka ka dambeysa waxay u socdaan inay yidhaahdaan intii horaa dilnay ka badan inaan dilno weyn. Waxay tidhaahdeen toban inay jiraan, waxay ku xujiyeen labaatan, waxay ku xujiyeen boqol, waxay hadda maraysaa saddex boqol oo qof oo Soomaaliyeed ama ka garabsan yay maraysaa. Waxay ka bilaabeen sida ay u tihiin hoteelo inay weeraraan oo hoteelada qarqiya. Waxay og tihiin shaadow darixii ka dhacay waxay ku laayeen arday aan waba garabsan oo mustaqbalkii Soomaaliya ah. Waxay ku laayeen dhalinyaradii dhibkan ka shaqeyn lahayd oo daaweyn lahayd wixii maanta dhacay oo dhakhaatiir ahaa iyo meesha ku laayeen. Waxay qorshaysteen in dadka Soomaaliyeed aysan lahaan dhakhaatiir mutacaalimiin aysan lahaanin, aysan lahaan xaddool aysan lahaanin, qof u kacay aysan jirin. Waa looga aamusay, loogama jawaabin. Waxaan ku xigtay hadda haysaa ma dhalinyaradii yararka ahaa oo dowladda Turkiga ay siisay waxbarashada inay maalin cad sidaas oo kale ay u xasuuqeen, ay u xasuuqeen oo laayeen. War maxay garabsadeen dhalinyarada mutacalimiinta? Maxay garabsadeen yararka ah oo mustaqbalka leh oo dadkooda u adeegaya? Maxay garabsadeen? Macnaheeda maaha waxay rabaan maalinta dambe intaas ay laayeen inay laayaan ilaa dadka ugu dambeysa Soomaaliya ay jirjiraan. Waraalayaal, haddii aysan ka jawaabin arrinta maanta dhacday, dhibaatada way badanaysaa, way sii soconaysaa ilaa aan hirbahayn aan ka carabsanno, ilaa hirbahayna dal dhug laga carabsado oo la kargaran waaye qof uu yahay. Wuxuu qaadanaysaa sidaa war ma yeelaysaa? Ma sugeynaa shabaab ilaa in la dhaliya? Waxaan ii sheegayaa dhalinyaro, idinkaa laga rabaa inaad jawaabtaan marka. Waxaad ugu jawaabaysaan sidii dhalinyaradii ka horreysay
말이 외국 말이 국내식 수호흡에 다 끼워놨어 못다 끼워놨어 국내식 수호흡에 다 끼워놨어 딱 끼워놨어 국내식 수호흡에 다 끼워놨어 국내식 수호흡에 다 끼워놨어 나는 여러분 와야지 나는 여러분 먹어봐라니 وحيد بدل واحد في داريا وحيد بدل واحد مدرسة وحيد بدل واحد تقارب بحيد الله بدل ما أنت تاريخ لا خستين قبا تاريخ لا خستوطة من يربي أسوأ إكاها وردك حري وردك الصومالي المدري وحيد بدل تاريخ ما أنت لا خستوطة إليك بقصة بقصة المحاصر كاسة سنة يا دليل دليل وحال صلاة الكاسة ما أنت لا تحلام ما أنت لا تحلام ما sidaasoo kale oo aad dhiigile aad u dhimataan dalkiina aad u dhimataan dalkiina aad dalkiina dhisataan way waxa ummadda soomaaliyeed hadda kuwaydoodaga ku mustaqbalka ay ka sugayaan muslimadan dalyaro waa inaad u dhimataan midnimo wayna bilaabato waxaan ku baaqayaa marka waxaan kugu baaqayaa maanta oo maanta ah maalin taariikhi ah وأنا كنت أقول أن أكتوبر أخر توكيلي مالكي ملوبي أي شباب حسوقين ومدين أو مجرفة وحن كوبا غايا إن أنا أو إن أنا دفاع شعب إن أنا وشعب إن أنا دفاع عنه وأنا أقول أن الشباب وحن ليس لا يدني أنا إسكال مركز بيسان إسكال مركز بيسان أو مركز أجل وسكت بيسان meel ugu ku xasuuq ay jirto hadda waxa ka dhacaya waxaan ka rabaa inaan u kacdaan difaaca hooyoyinki waxaan rabaa inaan u kacdaan difaaca darsi waxaan rabaa inaan u kacdaan difaaca qarnimadii inaan ilaalsan qarnimadii inaan u kacdaan waxaan idin sheegayaa difaaca dalka waa muqaddas difaaca dalka waa muqaddas difaaca jiifka waa muqaddas بس انا والله انا اللي بدي انا روح الريا والصحف وانا جاي وحاجي شرايا صومالي وحاجي شرايا وحاجي شرايا ايه انا كرت اسمع انا روح حرام هاي كرت انا تبقى انا هاي درس 10 كرت انا وانتم بدون سياسي يا روح الريا سياسي درس ماشي ورا يوارك وحاجي كرت انا مجي على الماشي وحن كعصنا يا إنا العاصمة في الشيئين الجديد إنا الأمة الصومالية يا أبو بريسان وحن يسوع الشباب شباب كان هم دوله وكل أخواتنا وحن يميزننا شعب في مدينة كسوكا سبك خوكا أن هم يوضوا سيدا الشباب ولا خان لهي أن هم يوضوا سيدا الشباب ولا خان لهي كسوكا هنالنا عاصمة الكبيرة دار كانوا حديث جلالي واحد صومالي إن لو صعب بينه وحبط له نقضه ونقر حيوه شباب يلا إنسان جديد ما تجيبه وحن نفوت لنا ولا ليال ولا ليال صوت لنا دقال أنا استحور هنا دلق مركع دلق حور هنا أنا استوج جسدنا عنك وحن لنا وحن جعلنا وحن جلالنا إلى الأمور إلى الإيراد وإلى الدفاع للويله إلى الدفاع للويله وحن جلالنا تقالاه جولته إيش هاي الشباب جوانا الشباب ما تميز إيش هاي الشباب جوانا تبقى حرمة حرمة ماها
Olha esse bolo!